munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada shafiil munaasabadan oo ay iska kaashadeen labada magaalo ee liverpool iyo magaalada shafiil ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba taageerayaasha xisbiga kulmiye ee waqooyiga waddanka ingiriiska haddaba munaasabaddaasi soo dhoweyn dabadeed waftigii ka soo qayb galay oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha xisbilxaakimka mudane muuse biixi cabdi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa waxaan anoo ku hadlaya magaca bulshada magaalada shafiil waxaanu si sharaf iyo mulge iyo maamusle u soo dhoweyninaa waftigan culis ee nooga yimi qarankii jumhuuriyadda somalilan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka mujaahidka u soo halgamay dalkan oo ah ka mustaqbalka waddankan aanu maanta rajaynayno muuse cabdi iyo waftiga wasiirada ee la socda ayaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada shafiil bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer shafiil sida qiimaha badan ee ay u qabanqaabiyeen xafladda waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee ay siiyeen weftiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale annagu waxaanu ka nimi liverpool liverpool waa laantii labaad ee dalka u k laga hirgeliyo 2002 waxaa naga horreysay oo qura magaalada cardiff xilligaa waxaa nala odhan jiray north west waa laan ka mida laamaha ugu baaxadda badan waxaan filayaa xilligaa in dad badan oo kulmiye imi ku jira aanay ku jirin waxaan filayaa dagaal dheer iyo halgan dheer ayaanu soo gallay ujeeddaduna hal mid uun bay ahayd isbeddelka maanta dalka ka dhacay ee uu hormuudka ka yahay xisbiga kulmiye iyo wasiirada maanta halkan fadhiya iyo guddoomiyuhu in aanu ka qayb qaadanno ayay ujeeddadu ahayd xisbigeenna haddii uu intaas uu aragnimo leeyahay maantana uu xilka hayo waxaanu dadka la hor imanaynaa waxaanu qabannay iyo waaye araggeenna waxaan hubnaa maanta oo aanu mucaaradka loo dafiraynin wixii la qabtay 6 sannadood koow waddada ceergaabo ka mid ah ilaa ingiriiska uu ka baqday waddada ceergaabo ilana waa dhisaya oo laabaa la saaraya siiraaya ku dhiirada mushaarada hala la bilaabo waa laga baqay wuu la bilaabay waa la bilaabay darajada ciidamada waa laga baqay wuu bilaabay ardayda danyarta ha laga dhaafa tacliinta dugsiga hoose ka dhexaa in badan la rafaraayo wuu ku dhaqaaqay malaha dee nasiibna ku daro wada hergel horta waxaa la yidhi in haddii aabbihii magac weeye waxaa loona yeero aabbihii gaari maayo wallahi inaanu halkiisi mari kareen waa ku yar dayraya horta ninkaa siyaasi oo rogcada hadduu kaa horreeyana iminka laba nin baa sita calanka iminka inta siyaasiyiina soo martay iyo madaxweyneyaal laba nin baa dee ugu magac weyn uguna taariikh weynaa waa cigaal iyo siraayo markaa iminka siraayo ii baneeyey horta anu kulla dee gaari maayo halkii siraayo laakiin waa isku dayana kabiisi maratay raadkiisii raaco inaan raadkiisii raaco waan ogahay waxa iga horreeya raadkiisa raacayaa kollaba in la yidhaahdo siraayo baraneysiiyo wuu gaaray ha sheegin laakiin waxaa doonaya in la yidhahdo wallahi waddadiisi weli wuu hayaa ninkaas intaas baan ku qiyaalaya fariimihii halkan laga yidhina waanu wada qaadanay waxaynu ku soo koobaynaa fishinkeenna dambe iyo mustaqbalka maxaynu eegaynaa intii tallaabee la qaaday mid walba waxa laga yaaba waxaa ka soo baxay dhalinyaro maalan iskuulladeenu bilaash ka dhigna ardaydu waxay ahayd 700,000 dugsiga dhexe dugsiga hoose markii bilaash laga dhigay 50,000 bay gaadhay maxaa soo baxay karasadii oo batay macalimiinti oo ku yaraatay macalinkii ardaydii gaari waayey buwaagtii oo ku yaraatay charlotes dhibaatooyin baa soo baxay
aniga waxa ii yaala kuwa hore la qabtay challenge ka soo baxay inaan saxaawrta marka hore waxa kamid ah wadooyinka la bilaabay taayir gaaba ugu weyn dad badan baa wadooyin meel walba laga bilaabay dawladdu waa la qabtay waxay dadkii la baray oo dawladda kulmiye bartay 7 sano inuu dadku wax qabsan karo hadday dawladdu jihayso yaasiin faarax jees telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland magaalada shafiil